Isbaheysiga labada xisbi mucaaradda ee u cidiyay wadaniga ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn ah u sameeyay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif waxaana munaasabadaasi ay ahayd qadi sharaf iyo hambalyeyn ugu horreyna waxa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Khaliif gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona u mahad celiyay soo dhaweyntan ay u sameeyeen labada xisbi mucaarad ee wadaniga u cid iyo madaxweynaha iyo xukuumadiisu inay golaha kala shaqeeyaan inuu siduu u gudan lahaa xilalkiisa iyo waajibaadkiisa haddii ilaahay idmo waxaanu ballan qaadaynaa gola ahaan inuu noqon doono golahani golo dhammaystira golayaasha kale ee qaranka ee dalku leeyahay ayna aanuba ku dadaali doono sida aanu isugu wadi lahayn dadka aad iyo aad baad u mahadsantihiin Faysal Cali Waraabee gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wicid ayay isaguna munaasabadaasi ka hadlay guushan maanta waa guul Soomaali soo hoyatay waa guul soo hoyatay waa dalkeena wanaagiisa weeyaan cid gaar u ah guushan ma jirto waa guul national waxaanana aad iyo ugu mahadnaqaynaa aan ugu bishaareynaa dadkii codka bixiyey inay si ay ku bixiyeen iyo niyadoodii shirgadoonkiina si ku dhamaaday ayaa ilaahay oonay ka habaabin xildhibaanadii la soo doortay wixii loo doortay ee lagu codeeyey inuu shirgadoonkiina wadadii mara ilaahay maadawe subxaana watacaala waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaynu waqtigan wax ka badan isku helno ayaada waxaan leenahay hambali aan hambalyaalinaa intii ka shaqaysay suurtagalka ina maanta ka dhigo suurtagalo oo caadadii ahayd Soomaaliyeed gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadaniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay waxaana uu hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona halkaasi ka soo jeediyay hadal soo dhaweyna waxaan u baahanahay baarlamaan iyo xukuumad isjeegareeya oo istaba gala marka baarlamaankani sida idinku codka ku siiseen wuxuu noqon doonaa mid waajibaadkiisa buuxa haddii la yiraahdo waxaan hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey dhammaan xildhibaanada waanu mahadnaqayaa ilaahay Soomaaliland guushaasi Soomaaliland ha noolaato ha noolaato Soomaaliland ha midowdo geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo qayb galay madashaasi qadi sharafta loogu sameynayey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnihii kale ee la soo baxay geesta kale xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee uga soo baxay labada xisbi mucaaradda ee u cidiyay wadani ayaa hambalyeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo laamaha kala duwan ee dowladda doorkii muhiimka lahayd ee ka qaateen qabsoomidda shirgudoonka golaha wakiilada iyo guusha ay Soomaaliland ay ka soo gaadhay maanta shirgudoonka golaha wakiilada isla markaasina lagu doortay gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee golahaasi waxa kale oo hambalyeynayaa gudoomiyihii guurta saleeban iyo gudoomiyaha maxkamadda oo maanta arrinka markii la isku yar ciiray meel adag iska taagay kadibna arrinka halkiisa waafajiyay waxaan oo kara qarankeenoo dhanba maanta kuuleystay guul baynu gaadhnay cid ma jirto cid guul daraysatay cid guuleysatay laakiin waynu wada guuleysanay sharaf iyo karaama dhacday dimuqraadiyaddii baynu ku hana qaaday maanta qofka ka warbixinaya Soomaaliland dimuqraadiyaddeedu wuxuu bixin karaya warbixin caalami oo fiican oo wanaagsan oo dimuqraatiya oo qurux badan oo si wanaagsan u dhacday runtii xoogaa buuqbuuq iyo kambaynka way iska leedahay doorashada xanafta leh hadda waa kooda baxnay labaistatakayga xildhibaanba waxna la ka sugaya shaqo aad u adag waxaan doonayaa marka hore in halkan ilaah uga mahadnaqo subxaana wa tacaala noo suurtageliyey guulaha isdaba socda iyo marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa shicibka reer Soomaaliland waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa mahadda ilaahay kasoo kow shacabkii noo codeeyey na siiyey kalsoonidooda inaanu ku matelno golaha wakiilada waxaan saan hore u ballanqaadaynaa inaanu shaqayn doono aan danahooda ka shaqayn doono ugu horreyn ilaahay baa mahad alxamdulillah rabbil caalamiin dareenka runtii waa dareen aad wanaagsan waa dareen waxaan la qabaa dadka reer Soomaaliland runtii maanta farxadda iyo damaashaadka ku jira doorashada runtii si wanaagsan bay noogu dhacday maanta xildhibaanada fadhigay ugu horreeyay bay yeesheen xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada la doortay maanta waa la dhaariyay shaqadii ugu horreysay waanu qabannay oo ah inaanu shirgudoonkii maanta doorano runtii si wanaagsan baanay arrintaas u dhacday marka dareenkayga runtii maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay runtii shaqo weyn baa loo taala
runtii waxa weeye shaqada ay umadu noo dooratay ee aanu qaranka u hayno runtii waa shaqo waxa weeyaan runtii ma garanaysaa nala ka filayaa inaanu de waajibkayga ka soo baxno xamse qurbaani warbaahinta qaranka Soomaaliland hargeysa